halkan waxa xafladan waxay daaran tahay taageerid iyo hambalyo. Taageerid aanu taageerayno madaxweynaha ayaga qaranka Muuse Biixi Cabdi oo nu ku taageerayno labada sano ee loo kordhiyay. Iyadoo aanu awalba u madaxweynaha ayaga ahaa 2 iyo 5 aanu uga fadhinay guurtida. Waxaanu leenahay madaxweynaha ayaga hambalyo. Madaxweynihii waxqabadka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu leenahay madaxweyne awalba waad u feednay dalkaaga. Horumar baad gaarsiisay, caalamkaad gaarsiisay. Waxaanu ku leenahay waxba lagu farimaayo madaxweyne. Hambalyo aanu ku leenahay. Waanu kuugu ducaynaynaa Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, cimri dheerid iyo caafimaad ayaanu kuugu ducaynaynaa madaxweyne. Halkan waxaanu kaloo ka hambalyeynaynaa guurtida oo uu hoggaaminayo Saylaban Nuur. Waxaanu leenahay guurtida waa la idinka fadhiyay, intaa iyanka badanba waa la idinka fadhiyay. Guurtida waxaanu leenahay oo isku dhan oo horkacayo Saylaban Nuur. Nuurkii ayaa noo shideen, awalba waa noo shidnaa. Waxaanu leenahay Saylaban iyo intii guurtida uu hor fadhiyeyba waxaanu leenahay waanu idinku hambalyeynaynaa go'aanka waxqabad adayga ah ee aad dalka u qabateen. Waxaanu idin leenahay hambalyo. Waanuna idin ducaynaynaa Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo. Guurtida waa goostambeydkii, waa halkii nabadda, waa hoygii nabadda. Waxaanu leenahay dalka madaxweynaha intaa iyo inka badanba waa inaan noogu dartaan. Anagu madaxweyne kale maba rabno, aan Muuse ahayn. Waayo Muuse wuxuu gaarsiiyey dalka Soomaaliland, wuxuu gaarsiiyey horumar aan madaxweynena gaarsiin. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo. Alle cimriga ha kuu dheereeyo.